ربنا يا رب تقبل منا انك انت السميع العليم الهي وحنا قبلنا حوضه من رياضه الجنه الى اله متخنا سيو todobii 20kii July bishan ka soo gudubnay sanadkan Allah uu naxariistay waxa qarax ismidaamin ah ku dhintay gudoomiyihii hore magaalada marka General Abdullahi Cali Ahmed Wafu sidoo kale qaraxaasi waxa naftooda ku waayay dhalinyaro kale waxay ahayd geerida gudoomiyaha mid laga wada naxay maalmihii dambana waxa si soo toray qabashada kulamo loogu duceynayo quraana loogu aqrinayay gudoomiyaha intii kale ee la shahiiday jaliyada law rashabeelle wadanka filan ayaa qabatay kulan isugu jiray ducay iyo quraan akhris oo ay u sameeyeen gudoomiye waafo iyo dhalintii kale qaraxaasi ku dhimatay waxa uu kulankaasi ka qabsomay caasimada filan ee Helsinki alle ayay ugu bariyeen dhamaantood inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno waxa ka soo qayb galay kulanka dhalinyaro masuuliyiinta jaliyada iyo marti sharaf kale ujeedka ayaa lagu dagaalay ugu horeena waxa hadlay aqoonyahan Ibrahim Abubakar Maxad kaasoo ka sheekeyay taariikhda gudoomiyaha gudoomiyaha wuxuu dhashay ilaa naxariistu wuxuu dhashay 1972 booyinku ku dhashay gudoomiyaha ilaa naxariiste wuxuu waqtigiisii dhalinyarada kusoo qaatay booyinka qur-aankiisii iskuulkiisii ilaa da-qaangaarka wuxuu joogay booyinka kadib wuxuu soo gudbay magaalada muqdisho sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Sharwa Cali Muuse gerida gudoomiyaha ayuu ka tacsiyeeyay rabbina ugu bariyay jannadiisa inuu ugu bashaareeyo maanta arrintu waa arrin tacsiyeed ilaahay aan naxariisto waakay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun geridu qof kasta way sugaysaa laakiin gacanka axdaran baa dishay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun qur-aankii saacadiisa ma dhaafin asaga iyo inta la dhimata allah u naxariisto intii lagu guda jiro kulanka wadajir waxaa goobta uga hadlay suldaanka guud faarax gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga ee koonfur galbeed ee wadanka Finland Ismaaciil Sheekh Luqmaan iyo Sheekh Maxamed kana mid ah salaadiinta dhankooda waxay ka tacsiyeedeen geeridii ku timid Allah uu naxariistay gudoomiye waafo geeridaa la inoo soo sheegay ee walaalkeen iyo walaaladeena badan ee la dhintayba iyo kuwii islaamka ahaa ee ka soo horreeyay ee saasoo kale ku dhintay waxaan ilaahay weydiinaynaa naxariistiisa in ilaahay jannada ku macsuumo intaynan soo abaabushin iyada qoladiina waxa uu dhashay waxa ka howlgalaya kuwa halkan joogana waxaan leenahay ilaahay ajar iyo xasanaadaydu ku dhateeyo maanta waafu wax kaloo naga rabo ma jirto aanana ka ehelin ducada insha allah quluubteenu ku waari doonaa quluubteenu si dhex juri doonaa wuuna hantay wuuna kasbaday asaana kasbaday insha allah waxaan ka rajaynaynaa gudoomiye kasta oo xaafad xataa haysto gudoomiye waaxid inuu shacabkiisa kasbado ayaga annagay wax nagu yihiin insha allah waxaana ka rajaynaynaa inay dadkooda ay kasbadaan annaga wax asmaada asiga naga keensaday ayaan halkan u joognaa waa nin soomaali dhanka wada baxay weye ninka maxaa yeelay qofka hadduu anfax u leeyahay bulshada uu leeyahay bulshada baritoona booskiisii asaga hadda annaga ma buuxi karayno marka booskiisi isaga bulshada ugu jira ma buuxi karayno laakiin ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga intii xasanaadka uu soo qabtana kitaabkiisa miisaankiisa xasanaadka loo saaro wixii uu ka dhacay ibna ilaa waa insaan ilaahay ka cafiya lana dambigiisa lana hadaafo reerka uu ka baxana waxaan leenahay khaasatan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun qaar ka mid a dhalinyarada jaaliyadda ayaa ayna ka tacsiyeedeeyay geeridii naxdinta lahayd geesi sidiisu ma waaro geesi ma waaro reer amarkun waxay dhahaan biyaq 100 sanad keera ku baa biyaq waxaa loo jeedaa qofka fuleega ah wuxuu gaaraa 100 sano sababtoo ah riska ma qaato ummaddu wax ma taro laakiin qofka geeska ah oo ummaddu wax u taro naftiisa waxay ku jirtaa halis cadowga ma jeclo inuu horumar gaaro waxaan leeyahay insha allah ilaah uu naxariisto inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun dhammaantiin wuxuu tacsiyeynaynaa General Abdullahi Cali Ahmed Wafu iyo dhammaan qowskii iyo qaraabadii eelkii uu ka dhintay allah u naxariisto waxaan kalaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed khaasatan dadkii maaragtay degmadii deegaankii uu ka tirsanaa iyo dhammaan ummadda guud ahaan ummadda soomaaliyeed waa maasidnii walaalo mar kale insha allah ilaahay qabrigiisa u waasiciyo Faadumo Cabdiqaadir hada ITV-ga dalsan Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next
kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.